والسلوية ها لمبر كي هويد مربتا ها زم وكو دعضي مركي كو دعضي ترتيب وحال تلابة عكتو حال تهيبو ترتيب وقرب كي انتو قعانتك قبت ويحلي اسدجي ترتيب فيري وقدها مقايد كو تالة دقمد وابري اي قبل كبنادر مالين تان تاريق دو وحي اي سد حدا بيش لباد اي سند كان قابتان وحاكو كفتما اي سد حليف لحسن احمد حاج او كتر سن قيبتو قود بوليس كقبل كبنادر يا صاحب كي السلطان واسنا كتر سن إلى لقرن شاكو قراراتي كدب وحا حكتين إذا سنة حسن واسكا صجري بستولد إساقو سمير لانا هن أردي حبط تاسي أو مضا حكا هلاشي مرحوم عمر عثمان محمد شراوي واسنا قابتو كسبنا دا وعاس يونو جيريو دي سد عيد طبنكي بيش لباد يا سنة كان كفتن دا عايدات أو لغو دا هاي لمبركو هو يدا كان أيو وحو كبدل هو وكان اللمبر هو يعني حبط دي أيو كنت والدة أصغو كحنا أخسن دعايد دي لوجيستي أصغي أيو والد كيس فالعلم تي سنساني نقطة مدن قدومي وكاس كعانتو للراعي كان كفتن كيا صعود والسلوية ها اللمبر كي هو يدمر ابتاه هو زم وكو دعضي مركي كو دعضي ترتيب وحال تلابد عكتو حال تهيبو ترتيب نينكي وحبط وشيغا ينو كردي وقرب كنتو قعانتك قبت ويحلي اسدجي ترتيب فيري فيري ترتيب ودجينا ياو وحنا حدن كما موقتو ساحيب كيسو النحي ايو انتو قرب كقبتي ويحلي اسدجي اسدجي محمد شيران ها صبح ترتيب اسدجي قرب كوها يا وكس ترتيب وابحي ساحيب كيسو النحسن ايا قرال اسو لابنا يا اسو امضح قبسنا يا واكنا وأنا سعيد بس ويا بيا ما ضحوا قبصري وبليس حتى هذا أرنت عن ولا على كفتن يعير وحواجب كيس وها إن وقفت طفكاس وقرقر فيه أنت سكوا معك ديوان كأدي سوا وها صدق الله استا إنه لون صدق إسلام بستولد دي بلتم كهيت أيو دلك هو جستي أو دولة دويل هيت ملكي لها مقايد دو دلك كدعي ايا قرصور ككور شاقي سيدا اي واحو دعين وقال كيسا ما لنتاس لبك دعين قوب جوغا او اي حاضر نوا اي وحي واحو دعين وحا ماشي كوكوذين اي يرك او يرق دعين سلطان يويلك الاتل السعودين قال قدالو كي امادي معنا مقايد ملجوغين سي لو ودخذينا لو ودخذينا معنا قال نم تليفن كيسا لسوبع اي نمبر سوبع اي markii yar ee dhayn suldaano wuxuu dhahay inuu qofti uu soo wuxuusa nagnu soo wuxuusa oo maleena war qofta lambarkeedii si aanab u baahnaayo way qofta ma ku siinay ee hooyadeeda macnaa gabadheeda lambarkeedii ku siiyay habarta iska dhaaf maya habarta lambarkeeda u baahnaayo si habarta lambarkeeda u baahnaayo si maray marayso waxa soo gala markii marxuumka maxayd soo gala ilaan meesha waa goob maxayd way qof walba soo gala مرحوم جاس وقلا مركا مرحوم كي جا قال اسمه كسيرين لكن سلطان ويسي خانين سلطان كي والسلامة سو مركا أنا إللي سو استاجا وبنون أسل عيارنا صبح يوم بنون بدي ديلنا ماشي أو يقو ورسنا معنا ما تقرون كم تكتي سوا حالة دا يا سو بدي يوحي أنا وكو ورسنين أنا مركا ميس مش كوي أنا ترتير دي سايا مركا وامش كل سنة بجيسا متاجنا بعني إيه لبضع إن الضاد وحاك سعته نمبر كسي مكسينا يا كسعته ماشي waxa markay ugu wardambeysay iyadoo la dhahay hadiiba islaanta nambarkeedan isiineen nambarka hooyadeeda isii gaagaal la dhahaa nambarka hooyadeeda maarabta u dhahaa gaagaal markay meel oo fadhiya nambarka hooyadeeda maarabta aha markii saas isii marayso marxuumka wuxuu fiirnaa labada in dooda ka socdo u jeesana ilaan asagintu taagan isaa amal miiskan aan u dhaxay sidaan aniga geesaha ka taaganaa markii nambarka hooyadeeda ma ubaanta aha iyo waya nambarka hooyadeeda waa tan ay ho hooda markoo dhahay marka madaxan kor soo qaaday waa fiirinaa marka xabada yeertay xabadii ay yeertay waxay ku dhacday marka wiilka meeshii taagnay gaagaalo wuxuu dhahay marka yarki kale oo isla taagnay nambarka way diinay warniyo xabad ma kugu dhacday imay ugu ma dhicin yar kala dhahay oo nambarka isku haysteen xabad ma ugu dhicin marka gaagaal ma aminaa migu dhicina wuxuu si fiirnaa ninkii ishii soo fiirnaa ilaa ninkii ishii soo qabsaday yar kale ishii si fiirnaa oo dhanay oo kugu dhacday oo maleenaa garabkooda qabana inoo mooto saaro rabaa
inuu yarki kale mooto saaro markii wuxuu gadaal u soo jileecay markii dhaxdu si maray oo gadaal san u soo fiirna fiiritaan go soo fiirna ninkan kuma dhicine ninka loo gadaashis taagnaa marxuumka ee ku dhacday xabadi markii ninkan markuu arkay ninka loo ku dhacday ninkan oo iska deena sidii uu ku baxaa markii gaala baraka tirsan hoggaanka baarista dambiyada ee booliska Soomaaliya ayaa maxkamadda u sharaxay sida kiiskan uu yahay mid bareer ah mudane gudoomiye markii aan gudo galay baarista waxa noo cadaatay ama noo soo baxday si waafaqsan qodobka 110aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu dhacay dambi dambigaas oo natiijadii uu ku dhamaaday ahayd in dhimasho isla markaana uu geystay eedaysanaha maanta maxkamadda saaran sidaas ayaa waxaan ugu soo eedeynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo si bareer ah u geystay eedaysana Xasan Axmed Xaji Ibraahim ku xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdi Baasit Madale oo soo bandhigay cadeemo muujinaya sida dilka uu dhacay ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah sidaan maxkamaddu horteedaba ka cadeynay wuxuu yiri way iga fakatay wax ka fakadeena ma jirin sidaan maxkamaddu horteeda ka cadeynay shaki kuma jiro in uu falkaas si kasta u sameeyay oo maaga oo kibir ah oo dhayalsi ah yaani waxa uu arkaa dadka dhanba waxa uu arkaa bombolo qof bini aadana uma arkabo mudane gudoomiye garsoorayaal anigoo dhowraaya waqtiga maxkamadda sharafta leh waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa eedaysana gaagaale in qodobada aan ku soo eedeenay oo ay ugu horeyso aayadda qur-aanka kariimka ee 178-aad ee suuratul baqara oo ka hadlaysa qisaasta in loo qisaaso wiilka dhallinyarada ahaa ee ahaa indhihii qoys mudane gudoomiye garsoorayaal waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa maadaama uu gafkaas iyo nambarka intaa la ugu geystay aabbaha Soomaaliyeed iyo reerkaas indhahoodii fiirsanaya halkii qof ay wax ka bartay uu dirida dhaafiyey waxaan maxkamadda sharafta la ku codsanayaa sida dhayal sida fudud ee uu dhayalsaday naftaas iyo dembigaas agtiisa ka ah wax fudud in asagana ciqaabta la saarayo loo fududeeyo oo lagu qisaaso si fudud oo degdeg ah maxkamadda sharafta loo maasan tahay qareenka u doodayay eedaysanaha ayaa maxkamadda ka horjeediyay difaaca muwakilkiisa mar haddaan muwakilkeygu marxuumka dhintay cadaawadii kala dhexayn mar hadduusa kas u dilin mar haddaysa ka muuqan ka meelada xabad untuu la korti ku fiiqay uu ku riday ismeesha ka madaba ka muuqan mar hadday cadaatay wax cadaawada oo ka dhexaysa inse jirin ee labada nin oo wax ka dhexaysa dhexdooda xabadu ka fakatay waxaa maxkamadda horteeda cadilka cadaaladeed dilkaasi si waadixa shariicada islaamka iyo qaanuunka dalka inuu yahay dil kama ah wax muwakilkayga lagu yeelan karaan ay noqonayaan diyo weliba diyo mukhafafa ah waa lagu yeelan karaa intaa taa maadaama marka la jeensasa ay tahay ku talagala awsa waxaanaysa u dhicin xataa shimlo camda aysan ahayn ku dheeleel xataa aysan xabadaas u dhicin qodobka 445 ciqaabkii ka laazimi lahaa oo ciqaabka dawliga ahaa maxkamaddu inay ka dayso culays waxaa ugu filan magtac culays ugu filan waxaa culays ugu filan maadaama qof ku dhintay laba bilood soomkooda sharciga islaamku waajibisay intaasaa culays ugu filan maxkamaddu waa maasanta haddana eedaysana xasan waxa uu ku doodayaa in kiiskan uu ka ahaa kama isla markaana uu ku talagelin dilka marxuumka gudoomiye aan dilkaas ka sameeyay ahayn waa dil oo kama ah waxaa qofka bilaadanka waxaa qald uu galaa adoo iska socda isheeg gaari qarax loogu dhigi karaa ma fahmi marka mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa buug naxariista inay fiiris gaashaan la sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray cabdiraxmaan gacan warbaahinta qaranka muqdisho